السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلانتي وناكسن ميل البوا جوكتان يزيك استواد نولا سعوتان كسو دوادا برنامج كانو الدنيا 24 ايدين سو قد بنا يسوه او لحريرا حالة ديه او قد دنبي او ودن كيتو بيا سيقارا برنامج كاني وحاو دارين يحيدين عدقا لدا ايا عيدا مدي او كليا وحانان هل كان يدين كسو قد بنا ينا كوحدة تي بي الاف او حسوق يكا لدوان شاكتين اي كجيستي ديغا انو كلا دوان او اي كلا وريكتل عيدا مدى هو انتي ودن كيثوبي دولة دفادر هالك ايثوبيا او شاكتين او سوق بقبوية قرشها ودن كلا قحو رينا يو كوحدة تي بي الف ديغا انكا امحاردة او صوبان ديغا عيدا مدى ربضان او لدونو يين ديغا الكا قيبكا نوغدان وحاي تانيح قيبكا سيتاي دولة دفادر هالك او يدونا دين عيدا عيدا مكا لدوان مالميه لصور دعفي بسوبان ديغيسي دولد فدرال که ایتوبیا دینا عکلاتانه دادالد دبلوماسیه دیدی دگال آرورن ایی ودا سی ایگو گولی سه دگال که ایکوحد تی بیالف کوچیرتو اما به ای کلچیرتو قطب داسی یکو کلا ایان هلکن کسو قاضن دونا و ماری نیم خمیس تاریخ دونا ایکو بیگن تهایی سیدیو طبعاً کبیش سیدی داده اگه سنت کنه یه لب دکون یه لب آتنی یکو ميلادي هل كهجريغونا ويها يكون أفر بغلا فرطان يسادح بيشاكو بادة محرم طبان كهذا كسو دواد قضو باداسي مغال كان أصحابتينا لسي وداغ ودن كهيثوبيا ولي حال كيسو مدقر حال دها إيحي سادهنا وايسا سوتر لين عيادنا حلقان وحي بلابين حال دايسي إياد دقالو كبدلن كوي هريتو واي كجران لين عاد بلماسي يدو لدونيو إن مارا لو هلو sababtu waxay tahay waxa la wadoogsoon yahay inuu san dagaalku sii daahi doonin oo san sii socon doon libinta dhinacyadu midba midka kale ayuu sheegtaa laakiin warbaahinta ka madax banaan dhinacyadan waxa ay sheegayaan in dagaal aad u buuran yahaysan maalmihii ugu dambeeyay dhaw xogaga TPLF waxa ay sheegeen magaalooyin tirabadan in ay la wareegeen oo deegaanka amxaarada waxa ay sheegeen in ay kooxdi abi ahmed ay ka saareen dhul badan أين الدونيان إن أي كسي ساران دول كلاتو سي أي أقر واقصدان مامول كابي أحمد حسوق أي سرسفين تاه إي أي أقاي سنيان تي بي ألف أما تكري شعب كوضة واسيدة أي هذا الكود غيان ورباهين تعالم كا أي أوحا يتبين إيسا إن مسؤولين تكوحدة تي بي ألف أي قرشياش الدولد دو أي ودو إيادة دا لدى لحريرة دا غالدا هادا قدن بيي إيحي سادهان أي دولادو كدون إيسا دي بحرين تقايبها أي تي بي ألف لو ريكتي إن أي لفهان سيهين أين إياقونا دين عوضة كجران دا لكالات دا غالدي قدن بيي ولي وحاسيس عو تقولها لكالا شاگانا يو لكن ولي وحاكوغ عنصر ري كوحدة تي بي ألف أو ديغا نبادن حيساتا ودن كان عاد مودو حدي أي إياقو دا غال كسي ودي لهايان وحابو بادن أي نحيرين أي ميلا كالاتنا qabsan lahaayeen sida wararka qaarkood ay sheegayaan dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Amhaarada ayuu hadda si toos ah uga socdaa waxa ay qoomiyadda Amhaaradu ilaa iyo hadda u tabarlaadahay iska caabinta kooxda TPLF mas'uuliyiintooda iyo siyaasiyiinta wax garadkooda dadka ee culimada oo labada diimood ama diinta Islaamka iyo diimaha kale ee ay haystaan kooxda Amhaaradu intaba waxa ay wadaan dhiirigelin isu imaatinno kala duwan iyo kulamo la doonayo in lagu garab istaago ciidamada militaryga ee waddanka Ethiopia iyo waliba sidoo kale kuwa deegaanka amxaarada oo maalmihii la soo dhaafay ay dufcado kala duwan oo ciidamii qalin jabinayeen xariyahana ka soo saarayeen dhammaan maleeshiyaadkaasi waxaa la doonayaa in dagaalka ay ka qayb qaataan oo dowladda federaalka waddanka Ethiopia ay ka garab siiyaan dagaalka lagula jiro kooxda TPLF laakiin waxba badan ma soo kordhin doonaan ayay qabaan dadka arrimaha ammaanka indheendheeya una kuur galay xaaladihii ugu dambeeyay ee waddanka Ethiopia ka dhacay gaar ahaan dagaalka ay kooxda TPLF kula jirto xoogaga Huntan waxaa jira in TPLF dadaalada ay ku bixinayaan sidii ay soo jiidasho ugu sameyn lahaayeen qaar ka mid ah maamulada dowlad deegaanada waddanka Ethiopia iyo inay ka dhaxaburaan Malaysiaadyo ilaa iyo hadda oolo ayay ka helayaan taageero sida ay wararku sheegayaan inkasta oo ay adag tahay meel ay isu maraan inay helaan maadaama ay amxaara ku kala dhex gudban tahay laakiin meelo badan oo xuduudaha deegaanka amxaarada ah ayay oola wax ka geysan kartaa dowladda federaalka Ethiopiana waxay sheegtay dhammaan inay si isku mid ah ula dagaalami doonto ururada argagixisada dhammaantood xisbiyada mucaaradka waddanka Ethiopia iyo guud ahaan dadka arrimaha siyaasadda indheendheeya iyo cid kasta oo wax qaban karta waxaa loogu yeerayaa inay dhinaca wanaagsan uga hadlaan xaaladda waddanka Ethiopia
oo ciidamada militaryga la garab siiyo dhaqaale aruurinta ayaa lagu sii dhirigeliyeen kasta oo dhaqaale tiro badan la soo xareeyay haddana waxaa jirta in wali ay dawladda codsanayso in la sii garab istaago ciidamada waddanka Ethiopia dhinaca qurbaha dawladda Mareykanka shacabka Ethiopia ee ku sugan ayaa horey dhaqaale tiro badan u soo gaarsiiyay ciidamada militaryga iyo waliba sidoo kale to biyo xireenka wabiga Nile ay dhaqaale ugu deeqeen hadda wadamada Djibouti Australia iyo sidoo kale to wadamo kale to oo kamid ah wadamada ay ku sugan yihiin dadka Ethiopianka ayaa waxay ka sameeyeen dhaqaale aruurin aad u tiro badan ciidamada militaryga lacag badan lagu taageerayo ayay soo dirayaan waxa ayna dawladda federaalkii dhiri gelinaysa waliba safaaradaha kala duwan ee wadamadaasi lagu dhiri gelinayaa in ay dhinacyadani sameeyaan dadaal intaasi ka sii dheeraya si ciidamada loo garab istaago deegaanada kala duwan ee waddanka Ethiopia waxaa kale oo soo baxay warar sheegaya in dawladdu ay ciidamo qorayso kuwaasi oo ay doonayso in isbeddel weyn lagu sameeyo ciidamadii militaryga ee waddanka Ethiopia oo wax badani way iska bedeleen kadib isbeddeladii kala duwanaa ee waddanka Ethiopia ka dhacay hadda ayay doonaysaa ciidamo ideolojiyadooda wanaagsan tahay inay dawladdu dhisto waxaana jira sida ay wararku sheegayaan inta badan ciidamada Ethiopia maadaama ay dhaqaalaha iyo mushaaraadka ciidamadu qaataan badanayn dhalinyaradu ma jecelo inay qortaan waliba kuwa geel jira meelaha iska jooga xitaa ee reebaadihii ma jecelo inay qortaan jooji kuwa aqoon leh laakiin waxaa jira hadda in dawladdu ay deegaanada kala duwan ciidamada militaryga ka hawlgelisay lana doonayo in lagu dhiirigeliyo dadku inay ciidamada qortaan haddii xitaa qasab ay gaarto in qasab lagu qoro ciidamo militari ah oo adag oo uba badii kara wax kasta oo waddanka Ethiopia soo food saaray xaaladaha kala duwan ee waddanku xilligan u wajahayna ka samata bixiya dawladdu dhinaca kale to waxay sheegtay inuu soo gabagabobay diyaar garowgii la xiriiray dagaaladii waqooyiga waddanka Ethiopia iyo kooxda TPLF waxa jira wadamo kala duwan oo dawladda federaalka Ethiopia ay la hadashay kalena hadashay sidii xal ugu heli lahaa xasaradaha waddankeeda ka aloosan ra'iisul wasaaraha Ethiopia safarro kale ayaa la filayaa in uu wadamo kale to ugu baxo kulanka midowga Afrika ee soo socda inta ka horeysa ayay dawladda federaalka Ethiopia doonaysaa inay TPLF ama meel iska saarto ama ay ka quusato si kulankaasi loogu lafaguro xal u helid iyagoo nimankan ka adkaaday laakiin hadda waxay noqon doontaa awood weyn oo dhinacyadu ay isla garab taagan yihiin laakiin kooxda amxaarada ayaa iyagu walaacood iyo catawood wali sii xoogaysanaya waxaana jira in ay qabteen saraakiil ka tirsan ciidamada militaryga waddanka Ethiopia kuwaasi oo la wararku sheegayaan inay laayeen si loogu cibro qaato bay dhahayn iyaga oo ay ku eedeeyeen in xugo kala duwan ay kooxda TPLF siinayeen cabsi aad u badan ayaa laga qabaa sirdoonka waddanka Ethiopiana qaba in kooxda TPLF guulahan waaweyn ay gaarayaan ay ka caawinayaan qaar ka mid ah ciidamada militaryga iyo saraakiisha oo hore ay calaqaad wanaagsan u lahaayeen ama ay dhaqaale meelaha qaarkood ku bixinayaan walaac waxa kale oo uu yahay cidda ciidamada militaryga mar walba fariimaha geynaysa iyada oo ayna dawladda federaalkii ka warqabin kadibna uu dhacayo isbeddel weyn oo la xiriira dhinaca dagaalka oo ciidamadii laga guuleysanayo waxyaabaha hadda lagu dadaalayo xogahaasi ayaa ka mid ah waanatan ay deegaanka amxaaradu mid ka mid ah saraakiisha ciidamada intay u dileen waliba magaalada Bartankeeda u soo dhigeen si ay ugu noqoto bay dhahayn aayad kuwa kale ee isku day doona inay TPLF ka caawiyaan xogo siranaysiyaan ee mid ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda waddanka Ethiopia oo doon daleela ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladda waddanka Ethiopia toddobaadyada soo socda isbeddel kale laga filan doono maadaama oo dagaalkii hadda uu joogsaday dawladduna dadaalo ay wado sidoo kale tan ay jiraan warar la xiriira xal u helida xaaladdan iyo sidii xal loogu heli lahaa guud ahaan waxaana jira diblomaasiyiin kala duwan oo si cadaan oo la wada ogyahay iyo si qarsoodi aba ku imanaya waddanka Ethiopia kulamo kala duwana dhinacyadan la yeelanaya ilaa iyo haddana waxaa laga dayrinayaa xaaladaha kala duwan ee deegaanada ay kooxda TPLF la wareegeen oo ka mid ah deegaanka Tigrego Macaluul Baahsan iyo dhibaatooyin kala duwan lagu soo sheegayo dawladda federaalka Ethiopiana shaqo badan ayaa u taala marka la fiiriyo doorashooyinkii oo wali qaar u dhiman yahay culaysyada kala duwan ee dhinaca ururada ee waddankeeda ku soo kordhaya dagaalka kooxda TPLF oo isaguna maalin iyo habeen mid ka wadnaha kariyay Abiy Ahmed iyo maamulkiisa
كوحدة سينا يدون يانين إمام الكيسة ميشا كساران لكن كورتاقة أغبادن حدا وحاوي هاي إن أيسان إمانين لنعيك لاتو أي نمان كان عاونات كهلان أما با لنعيك لاتو يغونا هال كودا كسوبح لكن وحاللي يهي وولاع لقبو إن إمان كران لنعيك لاتو غرب سيا كوحدة تي بي ألف حدي عن انت كوه ريس حالوهلين حسر ده قود اوادن كايثوبيا كتاغن تاني يقولون تدنبه وابهد الدنيا دويدن لسيداسيو نبت كاليو.